iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaara qalalaasaha ka taagan waddankii Itoobiya la odhan jiray. Dhammaantiin soo dhawaada Ogos waa 23/2020 kasoo dhawaada dhammaantiin. Sad socotaan isbedel baa socda, kacdoomo kala duwan baa ka socda geeska Afrika. Doorashooyinkii waa la socotaan bariga Afrika. Doorashadii Soomaaliya xaalkeeda waa la socotaan. Tii Itoobiyana waa taa maaratay godka lagu riday, xaaladeedu ay marayso meel aan la saadaalin karaynin. Marka soo dhawaada bishan Ogos 23-ka 29-kada waxaa Itoobiya loo ballan saraa ama u mudaysnayd inay dhacayso doorashadii guud ee Itoobiya. Xagay ku dambaysay iyo xaaladihii kacdoonka Oromiya, doorashadii Tigreega oo iyaduna 9-ka bisha soo socota ee Sebtembar dhacaysa, isdiiwaangelintii oo daraad ka bilaabatay deegaanada Tigreega, taliska Addis Ababa oo ilqoorka ka fiirinaya oo waxba ka maartay ay ku adag tahay inuu wax ka qabto doorashadaas. Xaaladuhu marka aad iyo aad bay runtii usii murgayaan Itoobiya. Marka qodoba muhiimaan gudagelaynaa dhammaantiin sii shargaraya. Soo dhawaada dhammaantiin, qadar yar kadib ayaan barnaamijka dhammaystiri doonaa inshaallah. Waa yaa bari salaaday turwaad. Adiyad, çok hangi ülkeyi? Vay hay, soru vada damatin, belki soru çoktan, davada yaşa kadarın teyi qiyma hamudan. Alaba, Afmer TV saadu gabaratiyar vahan kahadlaynay, vahawaya muahriba kusabsan, hukuk da adana. Kutumashada xuquuqda aadanaha hadda ku xun baa meeshan ku soo qoray Itoobiya ku soo qoray moogta meelaha laga jecel yahay tag halkan waxaa ku jira dadkii Itoobiya ay dhibaataysay. Marka noocaas oo kale ma soo dhaweynayno. Marka soo dhawaada dhammaantiin haddaan idin salaamaya soo dhawaada doorashadii Itoobiya bishan ayaa loo ballansanaa aynu ku jirro Ogos 29-keeda ayaa loo ballansanaa inay dhacdo doorashadii Itoobiya. Xukuumadda Addis Ababa hadda ka jirta ayaa laashay, arrintiina way ku adag tahay. Shalay waxaa kulmay xisbiga ugu weyn maaragtay oromada ay leedahay ee la yidhaaha OFCO, Oromo Federalist, gudoomiyaha xisbiga Dr. Maraara Guddina oo xilligii milas xitaa marar badanna la xidhi jiray, mararna la soo dayn jiray. Dr. Maraara Guddina ma aha ninka bada, waa ninkii milas ku yidhi. Milas baa wuxuu yidhi dimuqraadiyad baa ka dhigay Itoobiya. Markaas wuxuu ku yidhi inta dhararkaagu leeg yahay dimuqraadiyadaadu leegtahay buu ku yidhi. Ninkii hadalkaa yidhi weeye yaa shalay Abi Axmed ay soo fadhiisteen. Marka xog baan idinka haynaa dad xogaala nooga waramay. Soo dhawaada dhammaantiin dhanka kale waxaad la socotaan maalinkii toddobaad deegaanada Oromiya in wax baabuura oo dhaqaaqaya iyo wax ganacsi oo furan inaysan jirin, laakiin aad arkayso sida wararku ay sheegayaan ama muuqaalada soo baxayaba dad maaragtay aas u samaynaya oo duugaya dad maaragtay ku dhintay dhibaatadan. Laakiin goobo ganacsiya oo furan iyo ma arkaysid nin baa hadda wada hadlaynay xaaskiisa oo joogta dhulka oromada ayuu la hadlayay. Waxay u sheegtay
kiilada yaanyada ah 4 iyo dhowr bir bay hadda maraysaa haddii la helo. Waa kiilada yaanyada ah. Addis Ababa iyadana waxaa naloo sheegay kiilada hilibka ah 420 bir, meelaha dadka lacagta la ay ka gataana 480. Dowladda hadda Ethiopia ayaa waxay samaysay guddi kontaroola magaalada Addis Ababa inaan sicir barar ka dhicin. Markii sicir bararkii bilowday, ciidan gaara iyo guddi gaara ayaa laga sameeyey Addis Ababa oo wareegaya oo gelaya bakhaarada. Lama oggola bakhaar raashinka kaydsada iyo badeecada u haya. Soo dhig suuqa laleeyahay, hal shilna kuma diri kartid. Maxaa yeelay haddii sicir barar, yacni dadkiina waxay rabaan waxoodii inay lacagtii kordhiyaan, maadaama aysan haynin badeecada socota iyo mid sii baxaysa. Marka ninka ganacsadaha ee bacmishtarka ama gandisleyda ah waa inuu haystaa badeeco yacni kor ka imanaysa, tan u taalana uu isa sii dhaafinayo. Marka waa saas ganacsigu. Marka waxaa la leeyahay waxaad hayso suuqa soo dhig. Suuqa markuu wixii soo dhigana inta maalmood ee wax kale ugu imanayaan ma hayo. Marka waxay ku dadaalaysaa maaragtay taliska Addis Ababa wuxuu ku dadaalayaa inaan haba yaraatee sicir bararka Addis Ababa culayskan saaran iyo cunaqabataintan oromada deegaanadeeda ay maaragtay ka socota in ayna Addis Ababa saameyn ku yeelan. Waayo haddii Addis Ababadan laga kaco, laga gaajoodo, haddii xaruntiisii way safaaradihii caalamka meesha jooga. Marka culays intaa leeg ayaa horta ku dhacaya Addis Ababa, intaasaana looga sheegay. Ta kale, dowladda Ethiopia ilaalinta laydhka korontada dhulka oromada ka imanaya iyo biyaha ilaalintoodiiba yay khaatin ka taagan yihiin. Qoladan inay gooyaan bay ka cabsanayaan, malaha war bay ka helaan, helikobtar iyo waxba ilaalinaya way nafti baa qabatay. Intaa haddaan ka gudubno waa xaggii badeecada iyo maaragtay sicir bararka. Waxaana loo sheegay oo kale dibiga wadogtiin Ethiopia waxaa aad looga maaragtay jecel yahay hilibka lo'da ama dhaqashadeedaba lo'da maaragtay xoolaha sida Soomaalida waxaa number one ugu jira geela. Haddii galbeedka Ethiopia haddii la tago number one xoolaha ay dhaqdaan waa lo'. Marka dhulku waa dhul iska maaragtay ku fiican maaragtay xoolaha. Marka way naaxiyaan sangayaal baa la yidhaah. Marka dibiga sangaha waxaa la yidhi wuxuu marayaa hadda markii hore wuxuu ahaa 25, ka ugu badan baa 30 ahaa. Hadda dibigu wuxuu ka marayaa Ethiopia 50,000 oo lacagta Ethiopia, halkaas yuu marayaa. Marka waxaa arrintan aad arkaysaa mar haddii ganacsigii iyo sicir bararkii uu maraya heerkii ugu sarreeyey, ayna fari ka qoodnayna kacdoonkii oromada iyo Ethiopia hardankii ka dhex socday doorashadii Ethiopiana. Dowladdan ay afgembiday in wax walba maalin kasta ay kasii darayaan, maalin walba way sii durkaysaa, mashaakilka Ethiopia wuu sii fogaanaya. Intaa haddaan kaga gudubno, waxaan soo noqonaynaa Dr. Marara Gudina hadalkiisi waan u gelaynaa. Abiy Axmed shalay waxay ku wada hadleen. Soo kale waxaan xog ka helay madaxweynaha deegaanka oromada Shimbeles Abdiisa ninka la yidhaah, hadal uu ka sheegay amxaarada waa dhaweyd baa jiray. Hadalkii oo baarlamaanka wuxuu la shirayay markaa oromada nin baa ka duubay. Hadalka marka amxaarada Minilik wuxuu kasoo sheekeeyey taariikhdii hore, historigii, markaa tiibay amxaaradu marka dhegeysteen. Laba toddobaad ka hor Abiy Axmed markuu tegey Baxardaar ayay waxay ku leen ninka waa inaad bedeshaa. Hadda waxaa soo baxay marka in ninkii la bedelayo waxaa lagu bedelayaaba laynin la yidhaah Dr. Alamo oo isna oromo ah. Meel ku qorta hadda inaa afmeer xogaal tahay baan idiin sheegaynaa, in la yidhaah Dr. Alamo ayaa lagu bedeli doonaa baa la yidhi goor dhow. Taasna waa qodob kacdoonka marka toddobada maalmood hadda socda. Macnaha waxaad la socoteen labadii bilood ee ugu dambeeyey ee arrintan intay bilaabatay ee Jawhar la xiray ama fanaankii la dilay oromada 30 June maart sanadkan
ilaa maanta oo 22 tahay bishan aynu ku jirnay ogo 23 tahay August, muddadaas oo qiyaasi 2 bilood cagaaraysa. Marti si toos ah ayuu u socday, banaanbaxyo u socdeen. Banaanbaxyadii markaa isgaarsiintii moobiladii la jaro, macnaha khadkii adeega internetka, wax macnaha ma samaynayso banaanbaxaagan iyo gulufkan aad wada haddii aan la arkay. Oromada marka waxay ku bedeleen taa waxay ku bedeleen jidgooyo, jidadkii oo la qodayo, jidadkii oo biraar la dhigayo, dhagxaan baabuur ay ku rogayaan, buundooyinkii oo la jarayo, arrimahaasay ku bedeleen. Iyo ganacsigii oo ay xidheen gebi ahaan beeraleydii iyo maaragtay wax soo saarkii oo ay joojiyeen, maadaama dhulka ugu beeraha badan ee ganacsiga Ethiopia quudiya uu yahay dhulka oromada. Waxaan arrintan uga sheekeynayna waxa weeye dadkeennu inay ogaadaan, oo qofka hadda goday toos baa la iga daawanayaa, in uu ogaado ninka goday jooga iyo ninkee jooga Hargeele, inay ogaadaan xaalka Ethiopia wuxuu ku sugan yahay, iyo sidoo kale ninka Xamar jooga iyo Hargeysaba. Marka waa inaad dadku inay ogaadaan baan rabnaa xaalka Ethiopia meeshuu maray. Kacdoonka marka Ethiopiana waxay kaga jawaabtay ciidamo la xaadle oo ay gelisay dhulka oromada. Saad la socotaan Abi Axmed intuu yimid, ciidan 100,000 ka badan oo oroma maartay iyo dadka dhex degan ah amxaare iyo uraagi isugu jira si laleh ugu badan, waa kii waa dhex lasoo bandhigaya la lahaa war ciidanka fara badanah. Ciidankaas cusub iyo ciidankii militariga Ethiopia iyo federaal booliiska Ethiopia waxaa la yidhaah, intaasoo wada socota ayaa dhulka oromada ka howlgelaya. Hadda maanta gobolka Harirge oo annaga inagaba fogeyn waa Sheekh Caalima lagu dilay meelan dhaweyd buu hadlay sheekhaas, inaad aragtay marmaray sawirada. Inagu badanaaba sawirada ma soo dhigno, macnaha wixii geeri ku saabsan, wixii warbixin caadiya umaa soo dhignaa, laakiin waxaa indhaha nagu arkayaan waxay yacni kayri caadiya weeye. Marka taas anagoo ilaalinayna maaragtay xeerarka yaalla, ama maaragtay saad la socotaan Facebook-ga dad badanna waxay isticmaalaan inay wixii dhinta iyo dhiig iyo balaayo soo geliyaan. Intaas waxa weeyaan waxaan malaynaya dadka aan u haysan sharciyada. Marka waxaa la yidhaah violation baa jira. Marka anagu waxaan iska ilaalinaynaa waxyaala fara badan. Awalan waxaan ilaalinaynaa arrinta xuquuqda aadanaha. Talabaad, hadda waxaa jira xeerarkii baa jira iyagana, taasna waa inaad ogaataan. Marka maanta sheekh baa la dilay caana oo maaragtay maal dhaweyd hadal uu yidhi, waa sheekhii saddexaad ee kacdoonkan intuu bilowday dhulka oromada lagu dilo. Arrintan marka taliska Ethiopia hadda ka taliya dhinaca, maadaama culimadii oromada hadda mashaayikhdii ay saddex marayaan, in arrinta loo ekeysiiyo. Marka talis ama rajiim, marka Tigraagi ay arrinta ku adkaatay, Soomaali iyo oromo, maamulka Soomaalidu yidhi oromada ku dhufta, kii markaa jiray oromadana wuxuu yidhi Soomaalida ku dhufta, isku jeedin. Marka hadda waxaa muuqata oromada arrintan waxba waa laga qaban layahay, in marka haddii dhinaci diinta la taabtay in arrintu ay wajih kale yeelato. Taa maar dhaweyd oo aan la hadaynay dadkan arrimahan u dhunduleela oromada waxay dhaheen waan ka wada hadalay in arrin diimeed ayna meesha soo gelin oo aan lagu mashquulin ama oromo dhexdeeda ama meel kale. Marka kacdoonkii oromada runtii wuu socdaa, meel adag buuna marayaa. Mar dhaweyd waxaan arkay sawir magaalada Bardooda la yidhaah, Bardooda waad garanaysaan ma aysa agteeda, waa dhulkan maaragtay geera Soomaalida iyo dhulka maaragtay waad garanaysaan, oo wax socda male. Addis Ababa marka xagga loo socdo Addis Ababa waa jidka sii mara wey Bardooda. Marka jidadkii hawanaya, waxaana loo sheegay marka wadooyinka la marayo in ciidamo badan convoy ay kaxaynayaan. Marka dal populationkiisu u dhan yahay 100 milyan, koronyo la ilaalinayo laguma quudin karo haba yaraatee. They cannot feed the nation. Taas dalku hadduuna dal xor ahayn oo ganacsigiisa uu socdo ma jirto.
hadday noqoto la yidhaah magaalada addis ababa 2 kulan ayaa maanta tegaysa, 2 kulan ayaa ma ku filan tahay? marka horta xaalkii halkaasuu marayaa meesha la yidhaah ethiopia, oromo kacdoonkeedii way wadaa, ethiopiana cadaadiskii ku haysay way wadaa, labada dhinacba waxbay isuma reebanayaan. qolada addis ababana waa naflacaari, qoladan oromaduna go-aan bay gaadheen inayna dib ugu noqonin wixii maratay taariikhdii ay soo mareen. marka waxaa la sugaya waxa weeyaan war meeshii aad ii joogi jirtay weligay ku noqo iyo ku noqon maayo, aan ku gumaysto ku noqo maratay weligay baad ii shaqayn jirtay anaa ku gumaysan jiray. meeshii marka aad fadhihi jirtay kor ugama kici kartid iyo inaan xoroobaan rabaa oo aan maarta saasaa la isu hayaa. marka waa inaad idee caddaato. marka nimankan oromada go-aan bay gaadheen inaysan dib ugu noqonin nidaamkii ethiopia ee cadaadiska ku dhisnaa iyo gumaysiga inay ka hoos baxaan. marka shalay ayaa waxaa kulmay xisbiga jawhar uu ka tirsanaa ee la yidhaah ofco, oromo federalist, guddoomiyaha xisbigaas waa ninka ugu miisaanka culus siyaasadda qoomiyadda oromada, dr marara gudina baa la yidhaah, waa nin professor ah. marka hadda isbeddel ku dhacaya wuu xidhnaa 2016 buu yimid yurub, baarlamaanka yurub buu ka hadlay, khudbad wuxuu ka jeediyey cajiiba oo dhulka la dhigay maratay ethiopia iyo nidaamkeeda. markii uu laabtay addis ababa ku noqday waa lagu tuuray xabsiga. nin marka aad cabsada ma aha meles waa ninkii ku yidhi, meles baa wuxuu yidhi dimuqraadiyad doorasha dhacday oo 99% 99.9 ma ku guuleystay. wuxuu ku yidhi dimuqraadiyadaadu inta dhererkaagu leegyahay bay la-eg tahay buu ku yidhi, macnaha waad gaaban tahay wey dimuqraadiyadaadu halkaa ma dhaafsi sara. ninkaas noocaas ahaa dr marara gudira ee jawhar maratay xisbigiisa uu ka tirsanaa iyo abiy axmed baa soo fadhiistay iyo maratay dhowr xisbi oo kale. waxaan malaynayaa videoga qofka luqadda xabashiga yaqaan inaad aragteen inta maratay laga soo maratay dhegaystay. maantana waxaa waraysi la yeeshayba TV-ga oromada ee Mareykanka xaruntiisa tahay toos. arrinkaa weli maana arag, maana weli ka arag. shalay laaki wuxuu ku yidhi baa la yidhi abiy axmed waryaha buu yidhi wixii ay oromo kasoo baxday dib ugu noqon mayso, waxaad dabada haysaa buu ku yidhi muxuu ahaa gumaysayaashii oromada soo gumaysanaya abasiniya, arrintii qabyada ka ahayd baad u dhammaystiraysaa buu ku yidhi. meel adag bay arrintu shalay ka gaadhay, waan kula taliyey buu ku yidhi, waxaan inaysan dadkani dib u noqonaynin, inay ku ogol yihiin laakiin aada gacmahaaga dhibaato ku keensan, talo hore aan ku siiyey bay ahayd buu ku yidhi ninka la yidhaaha abiy axmed buu ku leeyahay marara gudina. waa nin aqoonyahana oo hadda da-a odaya xisbiga ugu maratay oromada ugu baaxadda weyn ee la yidhaah ofco ayuu madax ka yahay. abiy axmed waan kuu sheegay buu yidhi dadkan way ku hogaansan yihiin, waa bilo ka hor, adigu dhibaataha keensanin, waxay rabaanna yeel. dalkan waa federaal ku dhisan nidaamka qowmiga, ha ka leexan. shalay bay haddaba is arkeen. wuxuu yidhi haddana maalinkii jawhar la xidhay 30 June yaan haddana la hadlay buu yidhi. waxaan yidhi war hadda ishaalo baa dhintay, nin fanaana oromada dhintay oo arrintii waa ta faraha ka baxday, haddana waxaad xidhay jawhar, inaad prime minister ahaatana waa doonaysaa meesha fadhido. waxaan u sheegay buu yidhi si degdega ninkan kusoo daa jawhara, waa 30 June, haddii aad soo dayn weydo maalin kale inuu iswareysan. shalay bay markay iswareysteen, shalay bay iswareysteen. marka ninkii abiy ah xaaladdu way ku culus tahay, aad bay ugu culus tahay, maxaa yeelay
soo taariikhiya bishan soo socota September dhexdeeda haddii sidan ku gaaro situationkan Ethiopia dhabarka ka jabeysa dhaqaale ahaan wadan waa business dhaqaale wey haddii ganacsigii uu meesha ka baxo waxaa meesha ka baxay dowladnimadu waa ka baxaysa dowladnimadu marka waa dowlad waa ciidan iyo amni ciidan iyo amni waa marka inay dhaqaale aad ku bixiso waa inaad hayso horta arrinta oromada iyo Ethiopia saasay u cakaran tahay kacdoonkoodii iyo jidadkoodii way u xidhan yihiin kacdoonkoodii iyo waxoodiina way wadaan Ethiopiana cadaadiskay ku haysay iyo dhibaatadii way socotaa waayahay وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أدار دي سلام يا برنامج كشير قرية داود يا شيخ قدرت يقيمها مدن وحربنا أو سيدنا وجه لنا أرنتن ضد كيو إن أجدان وح إثيوبيا كصعبة إثيوبيا إيسيا أرامية وح إيسيا إثيوبيا سيد رادد بان وقع علينا ضد ك سيد وفهمان وهذا عند سوما وحاول جذي بهذا اللي قد داونا يا جذي مركب برنامج كي اللي قد داونا وحربنا muwaadinka jooga Soomaaliga inuu og yahay Addis Ababa iyo xaaladaha ay ku jirto ujeedada kale ahay baa intaas waad fahantay bar marayna waxyaala kale oo badan baa jira doorashada Soomaaliya hadda ka hadli kara oo ogtiin meeshay marayso ee sida la isugu kharriban yahay waxaan door bidnay inaan arrinta ka hadalo marka arrin baa kasii daran wixii Soomaali dhexdeeda ah xal bay leeyihin waa la kala riixanaya amboska laakiin meel looma kala socdo laakiin meeshan Ethiopia la yidhaah waa meel kala fadhida oo qolo waliba ay waxeedii rabtay inay goosato wey hadda intaas waa xaalkii oromada iyo Ethiopia wax iska bedelay ma jirto wax ka sii dara mooyaane waxaan weydiinay mas-uuliyiinta oromada goor dhaweyd activistayaasha dibadda jooga ee arrintan oromada gudaheeda ka socota dibadda laga wadaa waraa hadda magaaladana jooga safaaradii ku tiilay safaarad kaleyba oromada ka hor furteenba arrinta ugu xiisaha badan safaaradda Ethiopia ba teende ka hor dhisteen waxaa la yiraahdaa Ethiopian Embassy Oromia Embassy marka waa arrin cajiib ah oo maalinkii shanaad baan maraynaya shalay laba diblomaasi oo maaragtay yaa ka iska casashay xilalkii ay ka hayeen safaaradaha maaragtay Yurub maray Baris safaaradda Baris diblomaasi sare ayaa shalay ka baxsaday sidoo kale Sweden safaaradda ninkii u qaabilsanaa arrimaha dhaqaalaha treasury-ga safaaradda Ethiopia ee Sweden ayaa isaguna iska casilay oo ka baxsaday intuba saxaafadda la hadleen waa niman oromo ah marka waxaad moodaa oromadii dibadda iyo gudahaba inay aad waa well organized haddaad maqashaan dad aad u abaabulan way oromadu xilligan xaqiiqatan qofka waa loo sheegaa creditkiisa aqoonta keenaysa iyo say isugu xidhan yihiin dibaddana way ku badan yihiin runtii aqoonyahankooduna aad buu ugu badan yahay maraykanka waxay qabsadeen lawyer lawyerada ay dowladuhu qabsadaan lawyerana waa kuwa ay shirkadaha iyo shakhsiyaadka qabsadaan kuwana waa kuwa dowladaha aad aragteen lawyeray leeyihiin lawyerka facebook hore waxa ku baxday hadda $500,000 warka hadda arrinta dhaqaajiyay shalay waa la socotaan 20 kongreska mareykanka tirsan oo ay ku jirto ilhaan cumar inay waraaq u qoreen wasiirka arrimaha dibadda mareykanka marka aad aragtaan arrimahaas oo laga hadlayana runtii arrintu way sii durkaysaa su-aalaha ay weydiinayaan kongareska maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda maraykanka waxaa ka mid ah doorashada Ethiopia xagee ku dambeysay ciddii dishay fanaankii oromada waa in maartay la helaa oo baaritaan lagu sameeyaa in lasoo daayo maxaabiista in doorasho la qabto in la joojiyo maartay dhibaatada iyo barakicinta iyo gumaadka socda waa arrintii marka waxaa keenaya waa shacabiyadda iyo dibadda dadaalkay ka wadaan ogaada hadda arrinta aanu markaa ka hadlayo khibrad baan u leeyahay maxaa yeelay halkan magaalada aan jooga London baan jooga
labadii kun iyo sagaalkii baa waxaa soo bilownay. Waxaad la socotaan in waddankeenii la saaray cunaqabateyn xilligii Meles, laga soo bilaabo waqtigii 2007-dii markii Coblo la galay ceelkii shidaalka Itoobiyaanka laga qabsaday, ee Chinese-kana gacanta lagu dhigay. Itoobiya waxay bilowday siistan cusub oo dadkeena ay ku xasuuqayso. Hay-adihii oo dhan bay ka caadisay waddanka ICRC, MSF, United Nations-kii, ciidankeedii iyo shacabkeenii keliya u soo haray iyo maamulkii u adeegayay. Markaasaa dhinaca Jamhuuriyadda Soomaaliyana wax ka imanaya ma jiro, dhinaca Itoobiyana wax nafla oo ka imanaya ma jiro. Dadkii waxay noqdeen marka dad baaba'san oo noloshii oo dhan laga xidhay, xadhigga iyo dilka meydka guryaha loo soo hordhigay. Arrintii markii adkaatay, halkana waxaan ka samaynay petition. Dad dhowr kuna ayaan saxiixa ka qaadnay oo muwaadiniina waddankan canshuurta bixiya. Anigana idinla hadlaya macnaha wax aan dad ka soo maqlay maaha, hawsha aan qaybta ka ahayn weeye ee aanu baarlamaanka la tagnay. Markaan intaa isla helay, waxaa nala socday Oromo, qoomiyadda Oromada baa qayb ka ahayd barnaamijkaas, waan wada shaqaynaynay. Ballanbaa baarlamaanka aan ka samaysanay, Foreign Affairs Committee Chairman, xafiiska arrimaha dibadda baarlamaanka, Michael baa la odhan jiray ninkaas. Barnaamijku noogu soo baxay, waa nin aad u sarreeya madax, banaanka kore ayuu noogu soo baxay. Halkii buu naga gudoomay documentigi dadkii aanu wadnay ee petitionkii soo saxiixay inay muwaadiniin yihiin, canshuur bixiyaan, ayna raalli ka ahayn dhibaatada iyo gumaadka ka socda waddankii. Intaa kadib, photo opportunity waxa la yidhaha jirta, midiyihii baan photo la wada galay. Xafiiskiisii buu noo dhaadhiciyey muddo saacada kulan baana dhex maray. Arrintaa waxaa ka dhashay in maalmo kadib wasiirka deeqaha loo diro waddankii. Waa kaad la socotaan magaalada Qabri Dahar inuu tegay wasiir aada u sarreeya. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan booqdo isbitaalka Qabri Dahar. Isbitaalkii Qabri Dahar baa waxay sameeyeen dadkii bukaanka ahaa ee dhulka jiifay, derimaha ku jiifay, iyo maaragtay bacaha in la qaaday oo guryo la geeyey, sariiro la goglay, dad nool nool oo cayilan la seexseexiyey oo la yidhi waaka bukaankii. Wasiir Yurubiyaana bay ku xoog badan yahay iyaga meeshaa loo joogaa. Wuxuu yidhi waraa dhegeysta, dadkii bukaanka ahaa ee halkan ku jiray soo celiya buu ku yidhi. Ma aha dadkan aad seexsan, waa dad fayo weye. Waki marka ay saf dhaafeen qoladii meesha joogtay. Marka arrinta Oromada wada waa tii oo kale, cadaadiskii oo kale oo maartay, weliba iyagu way israacsan yihiin. Innagu waxaan ahayn dad qaybsan, qaybna waxay la socotay dabaqoodhi baa la odhan jiray, qaybna waxay ahaayeen dadkii halganka u soo haray, qaybna waxay ahaayeen iska noolayaal oo keliya danahooda ku foofay. Saddexda qaybood baynu ahayn Oromo, laakiin waa hal dibadda intay joogaan hadda iyo gudahaba waa hal ummada. Marka laga reebo askarta iyo kooxda la yidhaahdo OBD oo Abiy Axmed ka tirsan yahay, inta kale iyagu way israacsan yihiin. Xooggoodii iyo dhaqaalahoodii waxay isugu geeyeen si ay wax u noqon lahaayeen dibadda iyo gudahaba. Marka waa tan hadda Kongareska Mareykanka hadda arrintii gaadhay 20 Kongares baa saxiixday. Marka arrintii way weyn tahay, marka way durugtay. Intaas arrinta Oromada kaga gudbaynaa iyo dadaalka ay wadaan. Waa yahay maxaa jirta arrimahan xuquuqda aadanaha in badan ma kasoo shaqeynayna. Dadkeena dhibaatooyin fara badan baa soo gaaray arrimaha ku saabsan yani xagga xuquuq leysaanka. Marka waxay ahayd arrimaha advocacy-ga iyo human rights-ka shaqadii aan ka shaqeynayna bay ahayd halkan for the last 15 years. Marka waan garanaynaa dhaqdhaqaaq ay wadaan weliba oo xawli ku socda, oo dhaqaalihii leh, oo looyaradiisii leh, oo aqoontii leh,
maaragtay annagu safaaradaha waa lagu mudaharaadi jiray, laakiin ma laga hor degi jiray. Iyagu safaaradihii bay gelayaanba, safaaradii safaarad fiir safaarad waddan ku taala looma dhowaan karo. Iyagu safaaradihii bay intay tagaan oy fuulaan bay calamadii ka dejinayaan, calamkii soo dhayaan oramada weligeenima ka indhaadag. Yacni cadaadiska haysta Abiy Axmed, you can imagine. Safaaradihiisii Yurub iyo Ameerika ma shaqaynayaan hadda, ma shaqaynayaan safaaradihii Maraykanka iyo Yurub ma shaqaynayaan. Walahor maxaa yeelay niman kayra la yidhaa oo dibadda iyo gudahaba jooga oramaa oo aan gabanayn, anagu sharcigan aad u ixtiraami jiray, laakiin iyagu booliiskii oo taagan bay safaaraddii Faransiiska arkayay daraad, inkastoona video weli soo gelin, Faransiiska daraad waxaan arkayay booliiska Faransiiskuna waa arkay intuu leegeg yahay, waana booliiska yacni sanka. Intaan booliis arkayay niman ka dabeecad xun ma arag, kuwii bay jiirayaan laga subxaanalaysanay. Marka hadda waaba ka shalay haddana diblomaasi safaaradda Paris, Ethiopia, diblomaasiyiintii sarsare safaaradda qaar ka mid ay ka baxeen, ay yidheen war waxaan dowladda maaha, maaragtay waanu ka baxnay. Inta haddaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa dhinaca Tigray. Waxaad socotaan 19-kii bishan, aan idhaaha 20-kii bishan inuu ka bilowday ololihii macnaha isdiiwaangelintii xagga doorashada. Isdiiwaangelintii doorashada ayaa ka bilaabatay deegaanada Tigray. Si guud doorashada Ethiopia waxaa loo ballansanaa 9-ka ismaamul Ethiopia hoostaga, iyo dowladda federaalka Ethiopia waxaa lagu sheego in intaasoo dhani ay hal mar ka dhacdo doorasho. Doorashadii marka loo ballansanaa August 29-keeda, dowladdan hadda Ethiopia ka jirta ayaa god ku riday raggii doorashada u tartami lahaana way xidhxidhay, doorasho ma jirto. Baarlamaanka Ethiopia September 30-keeda ayuu expire noqonaya waqtigii ka dhacaya, waxay hadda in la kala diro, lama kala dirin, doorasho ma jirto. Dastuurka Ethiopia sida ku qoran, doorashada Ethiopia intayna dhicin bil ka hor waa in baarlamaanka xilligiisa la kala diro. Marka August oo kale doorashadu dhacdo September, baarlamaanka cusub la dhaariyo wey, ma jirto. Nimankii Tigray ahaa marka waxay ku adkaysteen in ay doorashadooda qabsanayaan xilligii ay dhici lahayd, marka waxay dib u 9-ka September bay ka dhigeen. Marka isdiiwaangelintii baa socota, waa kaad aragteen faylasha ay ku jiraan ee isdiiwaangelinayaan, ilaa arrinta ficilana way ku jirtaa. Tigray marka dal xora maaha, jaramadii dhiigi cabka ahaa ee ummadeena soo baabiyey TPLF baa meesha haysta, dhaqaalay marka halkaa ka jogaana haystaan. Wixii Ethiopia ka dhaceen 7-ka sano waxay urursanayeen, waxay shidaalkeenna iyo waddankeenna ay kasoo qaateen shirkadaha horumaris lacag bilaayiin ay nagu soo qaateen, ay kasoo qaateen waddankeenna, maqaalay u raasaysan tahay. Marka dowladdii Ethiopia federaalka ahayd inay joojiso doorashada ka dhacaysa maqale, tabar miyay u laadahay gobol adiga kamid ah doorasho ka dhacaysa dowladdii dhexana doorasho ma qabanayso? Daandaansi ka weyn ma jirto, tabar la'aan ka weyn ma jirto haddaad celin weydo? Waa xaqiiqada dhabta ah. Halkaas horta Ethiopia maraysaa. Nimankaas bilihii u dambeeyay waxay soo wadeen dhoolato ciidan, haddana waxa weeye doorashadii ololihii doorashada socda. Marka waxa weeyaan doorashada nadi baana qabsanaynaa. Fashilkii ugu weynaa Abiy Axmed wuxuu ka haystaa oramada, duulaan kale oramada. Fashilka kale ee kasii daran waa doorashada Tigreega. Hadda waxaad moodaa marka oramo iyo Tigreeg aad bay isugu soo dhawaadeen, wixii hore ee dhex maray
waxaad moodaa in ay uga gudbeen hadda dhinacan ay isku dan waxay ka yihiin dhinaca federaalka iyo dhinaca maaragtay qodobka 39aad article 39 ee guitaanka labada qodob bay ilaashanayaan. waxaa kale oo soo baxday qolka hore dowladda Ethiopia iyo amxaaradii waxay lahaayeen federaal Ethiopia uma fiicna, xataa dowlada waaweyn baa lahaa. Ethiopia waa wadan qoomiyada ah, federaalkan qoomiga ah wuu burburinaya. Saasay lahayd moogta arrintii. Marka way kasii durugtay, way kasii durugtay. Markii hore federaal qoomi ku dhisan buu, hadda waxaa la yidhaha confederation. Meeshii Ethiopia federaalkii federaal xadidan oo mataqaanaa Switzerland oo kale, dhinacba Faransiis lagaga hadlaa, dhinacna waxaa laga hadlaa Germany iyo luqado kale, ismaba oga inta badan. Federaalka Ethiopia marka qoomiyada hadda ay rabaan miiska inay soo saaraan waa kaa, haddii wadahadal ba kulli dhici doona, haddii aan lagu kala teginba. Meeshii la dhahaa federaalkan qoomiga ah la baabiiyo, ku ka xoog badan baaba hadda yaa soo galay meesha. Markaa doorashada Tigreega September 9-keeda yay isu ballansadeen, isdiiwaangelin bay sameynayaan. Addis Ababa taliskeedii ka jirayna sidaan buu u daawanayaa. waa yahay arrinta wixii kasoo koraya dib baan ka wada soconaynaa. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley xaalku aad buu isaga adag yahay. Maradii Kongareeskii Maraykanka iyo arrintu gaadhay oo iska sii adkaanaysaa. Firi mobaylkii telefoonkii gacanta mobayladii waa laga gooyey dhinaca oramada, sidoo kale adeega internetka go'an. Waxa ka socda meesha in caalamka ay gaadhaan ama oramadu ay lafteedu ay isku sii abaabusho ayay Ethiopia diidan tahay. Laakiin yaa ku dhibqaba internetka hadda Ethiopia fasaxda, waxaa bilaabanaya mawjadihii kacdoonka iyo banaanbixi. Internetka markii la gooyana guryahay ku noqonayaan, jidadka unbay xidhanayaan iyo ganacsiga. Haddii internetku soo dhaco oo lasoo daayana, waxa weeyaan banaanka usoo baxayaan jugde jugde. Marka meel alla meel uu wax ka qabta ninkii abiyaha yula yahay, dadkaa badan iyo biyo kaa badan way ku hafiyaan baa la odhan jiray. Marka arrintaas iyaduna kacdoonka oramadu waa halkiisii, weli wax xal ama leh. Shalay kulankii dhex maray Marara Guddina oo hadda aan qodobadaygu kala hadlay Abiy Axmed aan meesha ka sheegnay, mooji wax kasoo baxaya. Marka mala soo daynayaa jawhar iyo maxaabiista oramada, ciidamadan oramada lasoo geliyeyna ma laga bixinayaa, wadahadal ma bilaabanayaa. Laba daran mid dooro dhinac u roon ma leh. Godobi meesha way dhacday, oo jawhar haddii lasoo daayo dhulgariir baa ka dhacaya dhulka oramada. Mooji waxa ka dhici doona kacdoonka iyo maarata dabaaldega, isaguna sidiisii si ka daran buu hadli doonaa, isagoo sanka taag. Marka xaggeeba marka loo ciirsanayaa kursigan, kursiguna wuu macaan yahay. Marka kursigana sideed u haysan kartaa kursiga Afrikaanka oo dhan baa jira. Afrikaanka oo dhan qaar baa laga luudiyey Robert Mugabe 106 sano ah. Maalin baa waxaa la munaasabad ka khudbayna uu ku fayba waa da. Marka dadka Afrikaanka waa saas wey, waa laga luudinayaa kursiga. Laakiin wax aad liqi karto waxaan ahayn in la iskuma dayo. Marka waxaad moodaa arrintan inuu odaygan uu ku siibtay meel la iska qabtana ma taagna. Miyaad aragtay ninkii Facebook-ga dhex taagnaa maalin walba isku soo sawiri jiray shirkado iyo maartay wufuud baryahan ma aragteen? Ma jirto. Waa iyada wadgeeda talaali waxba la soo saar jahada waxayna ma jiraan. Calaa iyo xaal arrimaha Ethiopia ka socda runtii meelahaasay marayaan. Doorasho Ethiopia ma jirto. Doorasho haddayna jirna dowlad may jirid.
doorasho may jirin, dowlad may jiraysaa. Waxa la yiraahdaa dowlad ma jirayso. Ethiopia ma aragteen doorashadii muddadaasay dhici lahayd sababta iyo sababtaasaan dib u dhignay, muddadaasaan dib u dhignay male inay dowlad sii ahaatana way rabtaa. Marka waad mahadsantihiin daawadayaasha inta barnaamijka sheer garaysay, inta daawanaysaba wixii xogee nagu soo koraada waan idinla socodsiinaynaa mar walba haddii ilaahayna. Guud ahaan isbedelka ka socda geeska Afrika, khaasatan midka Ethiopia ka socda, Soomaaliya oo dhan ayaa maaragtay ii quseeya. Soomaaliya meel kastoo ay deegaanadeeda ka mid ah dalalkeeda, arrintan way quseysaa Ethiopia. Wakaas xaqiiqada dhabta waa saas. Haddii aan usoo noqdo dhinaceena, abaabulada iyo booqashooyinka iyo mataqaanaa wufuudda jabhada ee maraysa gobolada waa arrin wanaagsan, arrin wanaagsan wey. Wacyigelinta bulshada iyo maaragtay arrin wanaagsan wey. Meesha waxaa ka maqan kaalintii waxa la yidhaahdaa aqoonyahanka marka laga reebo. Waxaan arkay maanta qoraal qoray Faisal Roble oo aad iyo aad u kulul. Qoraalka haddaad akhridaan, inkastoo luqadda Ingiliishka ku qoran yahay, wuxuu ka hadlayaa taariikhda Ethiopia iyo waxa hadda ka socda. Innaga wax inala gudboona wuu ka hadlayaa ciidankeena new booliska inaan maaragtay dhinac kale awooddiisa loo isticmaalina wuu ka digayaa. Soomaalida inay solidarity wax la yidhaha siiyaan oramadana wuu ka hadlayaa. Moral support wax la yidhaha haddaada tabar hayn, ninka aada isku danta tihiin wax la yidhaha moral support baa jirta. War ninkaas wallaahi wuu dhibaataysan yahay. Warnama yahow halgankiina allaahayd ku guulay intaas. Xitaa wuxuu waa in laga helaa Soomaalida. Marka dadkeenii aqoonyahanka dadba waa inay hadhadlaan bilaabay. Kaalinta aqoonyahanku way maqan tahay, sidoo kale kaalinta ganacsatada maqan. Waxaad moodaa shacab unbaan haynaa. Marka hadda waxaan kasoo sheekeynay Oromo lawyer 500,000 ayaa Mareykanka ka qabsadeen oo kan hadda Ethiopia gelgelaya. Marka dad sidaa u abaabulan oo aqoonyahan iyo maaragtay dhinac walba ka dhisan yaa guul gaari kara. Marka waxaan ku talinaynaa awalan dadka madnimadiisa inaad ka shaqaysaan, lasoo dhaweeya dadka guul baad marka gaadhaysaan. Haddii aad taas maaragtay la xoojiyo, waxaan filayaa inay guushii la gaadhayo. Haddaad kala qaybsan tihiin, ood kala qaarqaaran tihiin, oo kale inay hebel iyo hebel tihiin, Ethiopiana berrito kala dhaqaaqdo, aduma ceelkii geelinu ka cabay baad marka dowlad ku noqon keliga. Mise ma ku nabadgeli, waa lagugu imaana qoladii, qolon baa ku qabsan doonta ku imaanaysa. Wadajirkii midnimada wax ka fiican ma jirto. Nin kasta oo dooni markaa madaxa ku ahaado ama nabcow ama jeclow, waxaan taageersanahay waa qadiyad shaqsi maaha, shaqsiguna wuu tegayaa. Waxaa laga yaabaa mid haddaad maanta jooga aad kasoo horjeedo berri uu imanaya ku aad doonayso. Sidabana waxaa la yidhaha taageerada iyo qadiyadda malaha shaqsi male, shaqsi malaha. Qadiyadan waa ummad baa iskale. Qofkan haddii hogaamintiisa anigu aan dhaliilsanahay ma joogahayo isagu uu tegayaa, xilli buu leeyahay. Waan ku qasbanahay hadda inaan la shaqeeyo, waa qasab. Rabitaankayga maaha, laakiin waa qasab inaad la socoto. Taas waa inaad ogaataan marka, waa inaynu ogaanaa marka inaan idhaa maanta anigu saan rabay sidaan rabay ma aha, ma aha siyaasaddu sidaa iyo qadiyaddu. Xaqiiqada dhabta, qof kasta oo maanta horjoogayna waan ku qasbanahay. Taasna waa inaad ogaataan. Rabitaan ma lihid adigu adoo shaqsiya, ma jahaysan kartid qadiyadaada meesha u socoto. Qadiyaddu iyadaa ku hagaysa siyaasaddu. Marka
meelo qodxa badan bay mari marka waa inaad ku kalsoonaato wey. Marka kolay iftiin baa inoo muuqda, ifafaala fiican baa socda, runtii aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajeyneynaa bulshada ka faa'iidaysata, haddii ilaahay inaan noqono ayaan rajeyn doonaa. Dadkan dulmi iyo dhibaato way soo dhammaysteen, ilaahay idankii waa waqtigii laga bixi lahaa. Anigu waxaan ku ducaysanaa ilaahay u nagu sin, markaas salaada tukatay, ilaahay u nagu sin yaa rab, ilaahay noo soo dedeji maalintaas. Asaas wey waxaa la yidhaha fikirka, ogtahay fikirka wax ka xoog badan ma jiro, waad gartay soo maaha. Fikirka wax ka xoog badan ma jirto. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin meel kasoo joogtaa. Marka hal iscafiyo dadka, khaasatan halganka, hal iscafiyo. Qof walbana kaalintiisii uu halgan kulahaa kusoo noqdo, waan isa ognahay. Waad fahanteen, hadal waa soo dhameeyey. Marka waad mahadsantihiin, guul iyo gobonimo aan idin rajeynaya dhammaantiin. Barnaamijkeena caawa, haddii wax warar soo kordhaan, haddii la ilaahay ayaana isugu soo noqonaynaa. Aadna waan idin salaamaya idil ahaantiin meel kasoo joogtaan.